magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa maalintii shalayto ka bilaabmay shir weyne qaran oo saxaafadda ah. Shirkaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland waxaana ka soo qayb galay badi wariyayaasha ka hawlgala gudaha Soomaaliland. Intii uu kulankaasi socday waxaa halkaasii ka dhacay doodo lagu lafagurayo doorka ay saxaafaddu ka qaadan karto horumarka dalka iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan warbaahinta kala duwan ee ka hawlgasha gudahanba Soomaaliland. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja, gudoomiyaha haweenka ururka saxaafadda ee Wicha, iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Kulankaasi ayaa maanta soo gabagabowey, waxaana halkaasi laga soo saaray warmurtiyeed la isku afkartay. Warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankaasi waxaa halkaasi ka akhriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland, Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo. Waxaa runtii wax lagu obsada ah in maanta oo ay tahay bisha December 30 oo inoo dhammaaday shirweynihii ay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliland qabatay oo noqday kuu horreeyey 72-kii guu ee aynu gobonimadeennii dib ula soo noqonay iskuna tashanay inagu warbaahinta amin shirkaasi oo la isku calool xaadhay la wax walba la falanqeeyey dhinac walba laga eegay aqoonyahanadii saxaafadda iyo in alla intii loo filayey in ay yihiin dadka oo dhuun daloola saxaafadda iyo dowladda intaba la isugu yimi. Ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo aan halkan ka sheegi doono. Waxa u horeeya warbaahintu inay si mug leh ugu dhug lahaato kaalinta muhiimka ah ay ka leedahay horumarinta wadaniyadda, ilaalinta qaranimada Soomaaliland, horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada reer Soomaaliland. Laba, in si midaysan looga hawlgalo horumarinta tababarka dhowridda xurmada saxafiga iyo helitaanka dhammaan baahiyaha maqan ee warbaahinta reer Soomaaliland. In aan si sharci iga baalmarsan loo xidhi karin loona dhibaateyn karin saxafiyiinta ka hawlgala warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland. In warbaahinta Soomaaliland dhan uga soo wada jeesato suxufi kasta oo ku xadgudba qawaaniinta iyo akhlaaqiyaadka warbaahinta Soomaaliland. In la dejiyo dhammaystirka xeerka saxaafadda Soomaaliland iyadoo ay ka wada shaqeynayaan dhammaan bahwadaagta ay khusayso hawshan. Lix, in warbaahintu ay ciyaarto ama qaadato kaalinteeda ay ku leedahay horumarinta iyo ilaalinta af Soomaaliga. Waxaa shirweynuhu xusay xeerarka kala duwanaa ee ay soo martay warbaahinta Soomaaliland iyo heerka ay maanta marayso. Waxay aqoonyahanka shirweynaha ka soo qayb galay isla wada qiraan in warbaahinta Soomaaliland ay samaysay horumar la taaban karo isla markaana ay jiraan caqabado u baahan in la waajaha. Inaan saxaafadda Soomaaliland ku mashquulin baahinta arrimaha siyaasadda oo keliya ee qaadato doorkeeda la xiriira baahinta arrimaha bulshada, ka wacyigelinta bulshada ee arrimaha qabyaaladda iyo la dagaalanka idinku mukhaadaraad baa qorteene maandooriyeyaasha iyo dhaqan xumida. Ugu dambeyn, in warbaahinta Soomaaliland aanay fursad siin cid kasta oo waxyeelo u geysanaysa wadajirka bulshada, nabadgelyada iyo qaranimada Soomaaliland gudo iyo dibadba. Warmurtiyeedka waxaa soo wada saaray wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo labada urur ee loo kala yaqaan Soolja iyo Wicha. Sidaasna waxay noogu dhammaaday warmuutiyeedkii aanu tahay. Mise Jaamac Xuseen Xamsaawowo, Televishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.